wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida Cabdulqaadir Rashiid oo warbaahinta la hadlay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha ay mucaaradka deegaanka u soo jeediyeen xukuumadda oo la xiriira arrimaha sicir bararka ee ka jira deegaanka Soomaalida. Wasiirku waxa uu beeniyey hadallada ka soo yeedhay mucaaradka ee ah in lacag la lunsaday oo lacag laga bixiyey deegaanka. Waxaana uu wasiirku yidhi ciidda sheegaysa in musuqmaasuq jiro, in lacag deegaanka laga tallaabiyey oo gawaadhi lagu qaaday waa dacaayad aan sariya raatoona lahayn. Waxaa kale oo wasiirku sheegay in mucaaradku ay si kale u fasirteen hadal hadda ka hor xukuumadda deegaanka ka soo baxay oo la xidhiidhay xakamaynta sicir bararka oo loo dhigay in si guud xukuumaddu aysan waxba uga qaban karin sicir bararka, balse ay ahayd dowladdu asbaabta keentay sicir bararka waxba kama qaban karto. Dollarku inuu kaco maaha mid aynu xakamayn karno oo gacantaynu kuma hayno, in shidaalku qaaliyooba gacantaynu kuma hayno, laakiin sababaha keeni kara sicir bararka annagoon xakamayn karin ayaa waxaanu ku dadaalaynaa inaan bulshada u gurmanno annagoo mar walba ku jirna la tacaalida habnololeedka bulshada si loogu saleeyo jawi ku habboon nolosha, ayaa uu yidhi wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu beeniyey wararka sheegaya in shirkii lagaga hadlayay arrimaha sicir bararka loo diiday warbaahinta madaxa bannaan inay ka qayb galaan oo ay shirka soo tabiyaan. Waxa uu sheegay in shirkaasi loo fasaxay warbaahinta madaxa bannaan isla markaana aanay jirin warbaahin si gaara loo diiday inay shirka ka qayb galaan oo ay soo tabiyaan. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalidu uusan lahayn wax soo saar dhulka lagala soo baxo, dadkuna ay ku tiirsan yihiin wax soo saarka dibadda uga yimaada oo mar walba saameyn ku leh sicir bararka, waana midda keentay, ayuu yidhi wasiirku, in deegaanku Itoobiyada kale kaga duwanaado dhinaca sicir bararka maadaama deegaanada kale ee Itoobiya ay isticmaalaan dadkoodu wax soo saarka beeraha. Deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray sicir barar qof walba halkiisa ugu tegay, iyadoo xukuumadduna ay dhankeeda ka waddo dadaallo wax lagaga qabanayo saameynta ka dhalan karta sicir bararka. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacalladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.